شيخ حسن دهي أحمد هو كمد علماء واوين يا سوماليا دو ماتا قيبا كمد ورفدينا دو كلها اللي مقالة دو بورم يا حارون تو قبل كاو دالا ايا وحاو تاقير موجيا ميسان لو موجيا حكومة دو قرو دين كاكي هاي مدحوين محمد عبد الله فرماتش يا فردقا دي هاي مقالة مقدشة عاصمة دو ودن كا سوماليا وحانا وشيخ الشيقي انتان يا سند كي كون سقال بقل كوب يا سقاشن كي ماركي اي بربورتي دولة دي دحيا سوماليا وحي كدن بي اي دولة دي محمد عبد الله فرماتش اي تاي دولة دي كليا اي موقال دولة نمال يا سومرتي دل Soomaaliya isla markaasna ay mudan tahay in la garab istaago taageerana loo muujiyo assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh Soomaali meel kasta ay joogaan salaamaya salaanta islaamka aan idin soo diray assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh Soomaalida maanta oo maartaan aan joogno gabagabadii sanadka 2020ka wadanka Soomaaliya waxa ka jirta dawladdii bariyihii hore oo eeg oo maartaan caalamka maanta ka mid ah oo ciidankeeda leh oo nidaamkeeda leh oo aad maartaan aanu kulba u dhaweyn waxaabiina soo maray wixii ka horreeyay maartaan 2017kii runtii dawladnimada muuqata cid kastaaba hal maartay ha haysto laakiin waa dawlad maanta caalamka ka mid ah oo jiritaankeedu uu hab dawladeed u eg yahay weeyaan saas darteed waxaan ila muuqataa mucaaradku korkii xamar ku ururayaan ama Nairobi ku ururayaan ama isdaba yaacayaan la iyo maartay Dubai iyo Abu Dhabi ay laagto doonayaan waxaad moodaa inay dawladda muuqaalka leh maanta inay baabiyaan oo ay tirtiraan oo ay nagu celiyaan kooxihii maarataanay dagaalami jiray nagu celiyaan ayaa laga yaabaa inay doonayaan saaka waxaan saleeyahay Kismaayo oo ninkii odaga Axmed Madobe uu leeyahay isku kaale mucaarado aan halka diiniga ka soo diraya aan leeyahay Axmed Madobe oo kulli nin Kenya u shaqeeya ah imkana Imaaraadka iyo masaarida ay ku soo biireen iyo idii laal maashay wuxuu mucaaradka u yeerayo Kismaayo inay tahay in halka gobolka jubada la dhaahdo laga abaabulo ciidamo dawladda la dagaalama oo maaratana Kenya soo gasho oo Imaaraadku wax loo shaqeeyaasi Black Water-ka ama maaratana wixii la halmaalay soo geliyo oo halka dagaal weyn oo sida ka tigray oo kale ka dhaco ayaan ka baqayaa wayna Soomaalidu u dhig lahaataa meesha aad iyo aad ugu fiirsataa ninkaasi kulli nin Soomaalnimada kan maartay ka naxaya maaha nin Soomaalinimo ku jirta ma aha waa inuu maarataanay baabiyo ummadda Soomaaliyeed kulba wixii dawladdu eegay soo baxay inuu baabiyo ayuu doonayaa marka waxa weeyaan arrinta laga digtoonaan leh khaas ahaan waxaan u jeedinayaa hadalkayga nimankani xalna qabsaday ee faraha badan leh ee beesha caalamka isku sheega aanu beesha gumaysiga dhadaaye nimankaas aan u sheegayaan leh intay goorgoorta halka ka qaylin lahaydeen mar dambe korku dagaal dhacaan hadda gaar oo maartay nimanka mucaaradka ee hadda Kismaayo isku tagay intii hore ay ku urayeen Nairobi iyo maxaydaanay xamar iyo way roonayd waxay doonaan ku hadlaan laakiin imka marka Kismaayo isku tago wixii laabaabulaba waa dagaal arrintaas ayaa maanta aan ka digayaa khatar badan baa ka soo muuqata shacabiga gadada reer gadaadna oo reer gadana kulli yeeli maayaan in Axmed Madobe lagu celiyo ciidamada Soomaalida laga soo celiyo yeeli maayaan ummadda Soomaalidna aqbali mayso ciidankii Soomaalidna laga soo qaada Kismaayo ciidan Kenya lagu soo bedelo mucaaradkuna halka waxay doonaan ka sameeyaan dee waxa weyn markaa Soomaali ma jirayso waxaan leeyahay oo maali ay meel kasto joogtaan yaa arrimaha u dhug lahaada bahasha qabiilada leeyahay dhinac iska dhigno bal inaan dawladnimadeena waxuun aan soo iftiimino oo maartay godkii madowarta ka soo baxdeen sheegi jiray laakiin maanta dabadda ay joogtaa waa dawlad laakiin urdi weeyaan maartay waad maqnaysay ninka maartay beledweyne jooga maanta shalay lahaa beledweyne lagu iman maayo dee beledweyne xaguu geyn haddii uu maartaanay loogu tagi waayo beledweyne xaguu geyn ma waddan gaar u ka dhigi waxa weeyaan waxa la hayaa garaad hal la yeesho madaacad magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal.